بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت هو مالنتي أوركي أوفو إيه نتشدها كعدو كي كواد سوالل مليردي حسكيدي ما صدق من هل كان كغيب خاطرنا يا مدح وين هاي كان ما ملكي تلك يوم موادين تشوفتي عالن كي جميل بكلام مفتاح عنو لي بيه متل أي قرنكم marka hore salaan mudan madaxweynataadi maskax soo kuraysi maanka ka soo jiray macaankeedu badan yahay la miisaan karayn marriinkeedu u yahay ee diinkii may iyo muqaddas weeyo go'id iyo meelka aan u hayna midigtaada naga saar mar labaadna waa mudan taariikhdu waa marag waa maqraati joogtaa madmadow ma gali karo meel bay noogu qoran tahay maalintii jasiiriyo maalintii togdheeriyo madaxdii la laayay maalqabeenadaydii birmageedadaydii maalintii ufaadi iyo mandheerii caruurtii qabta lagu miftaaxay sidii maadharkoo kale maxaabiista laga dhigay mid sigaara askarkii madaxa lagaga gubayay meel layidhi awuga bala ku miciine madaarkii dalkaygii iyo miigaygii igu kacay maqsinkaygii igu dumay madfacaygii igu dhacay maatadaydii dhimatay midigta iyo bidixdii iyo mataanaha la gooyay iyagoo isku wada maran dhulka meeshan taabtaba mandareq aan ku jiidaba madaxiye ka soo guray maryeeye la fiicnay soo mujaahidiintii maqli mayso aakhiro lixilayaal ma mootana macnadii in lagu dilay maqraatiga ma furanno ma iyagaas xukumi karaa miiskayma saarayn marsadii berbere iyo maraakiibtan joogta iyo maalkaygan dhoofay iyo moodka iyo noolka iyo macaashkaygan badan badan maashaa allaahudan majarahaan haystay iyo mashiinkeenna nooshidan macaa airboardka mar labaad kismaayo iyo muqdisho uma rarayne madaxweynahaygiiyo maya maya dadkayga u midnimadii kuwii shalay meeshay timaadaba maqalkaa ka sii daray haafanaafkan ka canaaqaya wax la isku daro.